madaxda qaranka la kalsoonaan ku qabna in nabadda soo celin doonaan oo xabad joojiyaan inay Soomaaliland isu soo celiyaan ciddii eed gashay iyo waxa laga tirsaday inay qaadato haddii xukuumadda ay qaado lagu soo celiyo eedda la saaro tii ka horreysay qalaad la galo waa la isu garaabo waxaana tabati waa dhowr sagirada aad iyo aad mahadsantihiin ilaahayna guusha waa la siinayaa waana nu xalaynaa anagu isu kalsoon nabaddaasa ay noodana sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo aqwooyaa bare mudnaanteenu waa nabad un aynu hayn waxa ila tahay maanta ujeedada aynu u nimid ee ahayd inaynu baar nabadeed u diro inay si loo dabin lahaa dhibaatada ka jirta laascaan marka koowaad anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacabiga Soomaaliland aad baan uga xumahay dhibaatada ilaahay inuu waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhibantay intay ku dhaawacantay in loo bogsiiyo waxaan u aragnaa kaa dhibay oo kugu dhibay xukuumad ahaan iyo shacabi ahaan intooda badan gobolada oo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalnay ilaahayna waa ka barinay dadkuna u wada jeeday waxaan isleeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaatay maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikhdii muxuu dhacay waxa weeye inaynu xal u helno xabada socoto xukuumad ahaan sidaa ka warqabtaa intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu ogolaanay in ciidamada la laayo oo aanan jawaab celin in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsani soo gaaro in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadka shicibka aada soo dhicin waxba lamaanaan hayn sababta taa loo yeelo waxay ahayd caqliga mantiqiga ah bini aadamku balaaga aragto laguma celiyo maanta laga fulin maayo aniga hargeyna midka ah masiibo kastoo dhacda hargeysa wixii uu ku sameeyo si aad barra inaanu cid kale ku sabano loo quulo annaga laga fulin maayo diinahana looga fulin maayo dadnimo ahaana looga fulin maayo waxay gaadhay wasiirada dhulka ku jireen markay ciidankii soo gaadhay ee difaacina dhaafay inaa surwaa joogaa inaa kahwaa joogaa koorawa joogaa inaa amarku siiyey maxaa u baxaysaa dee fadhiya dhalinyarada waa lala iyo halay dilaayay ilaa wardiyadu inu dilay igoo taagan meesha dulqaadka ku ka weyna waa sii muujinayna waan ku sii dadaalaynaa waayo dadnimadayna faraysa waayo aragnimadayna faraysa waxaa la qabsaday oo ciidanka qabsaday dhibaato u baahnayd inuu ku naftiisa uga huro eer wax kalaba qaban karin si uu nabad u helo dad caraysan oo la gaarsiiyey heer aan nafta hur oo xabada sug dad caraysan oola waana wada dhimanaado qofka isla qaxima dad aan weerar kale joojinay kaa dulka hubbaabaado koryaalle ciidan baa kuhor jooga hala gubato dad laga dhaadhiciyo qore hargeysa way gubato war isee laas ardooda baabirin ah waa dhisan doona horta aynu dagaalano uno oo dhalinyara raygaas waxa u malaynaya inuu qalad yahay hargeysa ciidaan u tulayn oo xoog ku muquulinaysa waa la xajcela kamen bawtin laakiin ninkula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu laasreelaas aan wixda u heshiyo oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday laas aanu biirooda waa ciidankii 13 sannadood ku jiray nabadaynta laas aanu waa ciidanka cid walba u qiraysay dhaqan ahaan asluub ahaan isbiri ahaan dhexjecel ahaan xaq lagama filaayo
إنه عيدا كيس دد كيس مسوي شيء يقول ما أنت تنا على روحه ويلي مركع عيدا خلاص بكرة شو سوي له حتى ديتا دفاع النفس القوم وارد عليه مرة بدر وعيدا كوتشوا بين سايس كتشوا تيان دل عاشق بهاي لما رب بدر وكذا كيمين أو هو هو يفرض عليه هل كل مر قرر وير ما قادر عارف هنا وش يقول إذا كان وارد شيء مرق هذا الورد دفاع عسير بجرينا انت نود الهلاي واي هو ضد كذي دي قالوا هو نور وقادر انا ورد الحمد لله ما انت والله سوء غور يحيى ان نبضي قرادل واي قاتل بتوجيتي لا غلو او نود دوله هار تضل باي وانا تعرف يدورد ما عليك ما شاء الله وهايا دورد بحش وضع أنا بدو قادر إنسان مية سبيتين مية على ذكر أذكر هذه وارن يلا رأس على إيه نجع أذكر أو أنا هشينو مير كده تجيب من أيها كوا سنة أنا بسوق مع بعض إذا كورك يسفر يا نبض بخفر يا أمر خون قادر يا قال هذا له عندما ذي أمر ويسير تعرف هذا ما تقول أنا حبيت جوتيان لكن dad badan oo bulsho wada qareysan oo hubgacan taa u galay oo kala jaajada oo xeer ka socda in badan oo iyaga maqlayn ba joogta oo jiraa shacabahan Soomaalida waxa la yiraahay kuwa inta ay nu gaareyno inta la saafka sagaraadada iyo dadka hardoorka waxa ay tabay nabada inta la sagaariyo inaan sharwadayaasha wada arkayno kooda jeedsano waa adkaysan nabadoodu qadara كريسو بلد ما كانت كذا كريسو بلد ما كانت كذا اسمها قران نينا نين ما تشيلو وهو على رأس خلافي خلاف كوي سعيد مريا محاي نودنا غضريا نين يجاه ريبا شيء هذا واحد مو باهرنا خسارة ما تيتها قرن نوفر كل وين هشين دونا واصل عيتها أدوك كويس كل عين ملايين تهشية يوكرين ما ماتوا قبل سدوك ودار خاص هذا الشيء اسمه خدمة مالية. تقال كذا بدوك يقولون نوح كان عاي. في دام يا مريكة من كوبنا وح كان عاي. إن قال إحدى يقولون عاي. هرجيسا برعو صور. إن قال أوسو مال الناس ودرون ده إتيس كذا كذا متى خسارها بدون ده. ولا لو شايدا ما نحب نبقى كذا بيسي. أنت أنا وش هذا يبرح يعني إنه شيء أول هيك سد. خلاص هو حاليا هكذا طلع يا. كل أول هالشيء دورة. كل ولا لو شايدا ما نحب نبقى كذا ما يدونه. kala tagi bayno talada waxay tahay khasaare waxa yaraado intii la gaadhay ha ahaado wixii dambe khasaare diriye burburay a joojino wada hadal aan bino ma hamad fiiga noo yimid weena aranteen maxaa la qabtaa baa la yiri arintii waa adkayda madax dhawada wada hadal ku heshay oo iga qaateen israaca laba tankina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelo aan cad qaada la asxaaro gal ahla ku laayay وكسر بدل هذا يعني دل يروم دل سام حب حب بخالص لما تبيها هو يقطع تيتها وانو قال له مرعب دل ما ادري انه وانو غاقنا ساسه بتبيد صبر ربع حياة يا ترى هذا ورد دل بدل هيا يمكن الدنيا يولد وانا كوبا حياة وانا وديا سومالا ما انت حاب مضنات الكوبات اللي سويتين ما انت وحق مضنات الكوبات ان حبت السوله تشوتشيو وانا بطل برافو oo dalka nabad u soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada ninka tara keenay kala keenay ee taash uu ku xidhaya ama la asaano hal joogo ama hargeysa hal joogo ee dad u leeyahay ka hadlaya waxay doontaa haate ma ahna Soomaaliland la xijaal kara ma ahna Soomaaliland u dhaleeyo shuruudo ugu xidhi kara ma jirto Soomaaliland maanta mudnaanteedu waa nabada iyo xabta joojinta taasay ku midaysanahay ninkii diyaar ma ahna nabad u dhaleeyo waxaan u mahadnaqay dad badan oo dhacay walba leh oo arinta ka nabad galay oo soo dhaweeyay oo Soomaaliland ka baxsan oo arinta aad iyo aad uga qayb xad ka qaatay dhammaantooda mahadnaqay wixii fidba ka shiday ee Soomaali ku hadla ee balaayo doonayna waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay soo hadlayo oo aanay fidmada sii wadina ay soo dhaweeyaan goobta lagu shiraayo waa laga wada hadlaa waa odayaasha tagaya waxay beegsanayaan laas aanood
garaadaduna waxay yidhaahdeen war rasmi ah dowladdeedu ma xasilooro waa meel buuxa dhacay bal meel kale la diiday waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay yagoori oo ka dhisan yahay cusbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhisteen kumajoog reer yagoori oo aan hore ugu shirinay mar ay colada dhex taallay beesha arkaa degtay maxmuudaha dhexdeeda oo laba bilood oo fadhiyay oo dhowr boqol oo qof qaada inuu ku filan yahay in lagu shiro uu ku haboon yahay dadkii dhammaanta halkaa yimid ee nabadda inoo taageeraya intaa hadalka sheetay aan xirinba maanta arrintan ku hadlayna waa nabadda soomaalilanda taasaa u taalla nin walbana xirmu ka saaran yahay tabashada waxaa la kala dirsanayo waxaa halkaa ina geeyey waxaan saa u kala fogaanay golaha laga sheegi doona madax dhaqameedkana kalsoonaan ku qobnaa inay nabadda soo celi doonaan xabad joojiyaan inay soomaaliland isu soo celiyaan ciddii eed gashay iyo waxa laga tirsanaa inay qaadato haddii xukuumaddan qaada lagu soo helaa eedda la saaro tii ka horreysay qalaad la galo waa laysu garaama waxayna tirdantii waa dhawaysa dirada aada iyo aada noo mahadsantihiin ilaahayna guusha waa na siinayaa waana nu xalaynaana wasku kasoon nabaddaasa ay noqdana sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo aqwooyahan ilo bare mudnaanteenu waa nabad unaynu hayno نوضع سيدنا الله وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته